muwaadin muwaadin waxa tahay muwaadin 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 la dooran karo ama ba mid wax dooran kara codkiisu leeyahay muhiim muwaadin hadda yicin xaqaage maanta bayse soo diiwaan gali muwaadin hadda yicin xaqaage maanta bayse soo diiwaan gali rajada aan ka qabo in musharaxiinta beeshu ay soo bixi karaan waa rajo ah boqolkiiba sagaal iyo sagaashan boqolkiiba sagaal iyo sagaashan inay soo bixi karaan dadka rajadooda in la dilo maaha qalbiyan in aynay isu soo saari karin inay dareemaan maaha waa dadku waa inay dareemaan inay isu soo saari karaan dadku taasay wax ku noqon karaan waa fikriyantaan qabo cid ka tiro badanna ma jirto awoodna way u leeyihiin inay soo saaraan maadaama oo wacyigoogu sidii hore ee doorashooyinka hore uu ka duwan yahay aqoonyahanku waxa jira siyaasiyiintu way organize gareysan yihiin oo way habaysan yihiin bulshadu waa bulsho habaysan hadda wax badanna fahantay waxaan dareemayo inay kaad qaadashada inay imika ay u diyaar garoobayaan marka waxaan qabaa haddii ay dadaal iyo juhli iskaashadaan musharaxiinta iyo beelaha ay ka soo jeedaan waxaan qabaa anigu rajo ah boqolkiiba sagaal iyo sagaashan haddaan siyaabo kale lagu reebin inay soo baxayaan baan aaminsanahay waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo rajada aan maanta aan qabo inuu boqolkiiba boqol uu ka fiican yahay rajooyinkii markii hore mataqaanaa aanu ku noolayn doorashooyinkii hore ina soo dhaafay cabsiyo badan baa mataqaanaa aanu ku soo jirnay iyo isdhexyaac iyo mataqaanaa iskaashi la-aan laakiin iminka waxaan aragti ahaan mar aan rajo ahaan aanu qabnaa in maanta dhallinyartii aqoonyahankii haweenkii iyo cuqaashii beeshuba ay aada isku gacan qabatay dareentayna mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe iyagoo oo rajaynaya iminka tobanka sane ee soo socda iyo shanta saneeyood inta muddada badan ee soo socotaba in maanta ay ka dhex muuqato saaxadda siyaasadda ee somalilan hadday noqoto deegaan baarlaman wasiiro dhinac walbay noqoto waa dad maanta rajadoodii mataqaanaa aad iyo aada u bisil oo aad iyo aada u rajaynaya waana markii ugu horreysay ama aadan odhan karo markii labaadba oo maaragtay bulshada maanta mise dheeri ama bulshada aan ka soo jeedaba naftarkoodu ay noqdeen dad iskaashaday oo gacantays haysta haddii contribution dhaqaale iyo dhinac walba noqotay codba waa markii ugu horreysay mataqaanaa ay maanta aan odhan karo rajo fiican bay ku nool yihiin waanay soo bixi karaan insha allah taasna aad iyo aad baan u rajaynaya hadduu alla idmo waxaan baaq u dirayaa dhammaan axsaabta qaranka saddexda xisbi qaran saynu ogeyn waa kuwii ku heshiiyey in ay saddexda xisbi ay kooto gaara u xidhi doonaan beelaha degan xaafadda daami iyo cabaaye qoobka baaqoodii wax ka soo baxay ma jirto oo ma garanaysa ayaanu odhan karayno waxay soo gudbiyeen in ay yidhaahdaan tusaale ahaan intaasoo kale aan ugu talagalnay boqolkiiba hal boqolkiiba laba boqolkiiba saddex iyo wax la mid a inay yidhaahdaan weli kama hayno oo ma garanaysaay xukuumaddu axsaabta mucaaradku hal xisbi ma hadal waxaanu jecelnahay heshiiska ay gaadheen in ay sidooda u fuliyaan waxaana qurux badan xisbi qaran oo ka tirsan axsaabta qaranka wuxuu ballan qaaday in uu fulin waayo saddexda xisbi anagoon kala qaadayn waxaanu leenahay waxaanu baaq idinku soo diraynaa in aad ballanqaadkii aad qaadeen ee ahaa inaad saddexda xisbi koota ay u xidhaan inaanan idinka hayn waxaanu idinka rabnaa in aad fulisaan waa jiraan xildhibaano idinka sharaxan oo saddex xisbiyada iska soo sharaxay laakiin idinka baaqiinii idinka aan idhaahdo cafwan hadal halmaan kuma jiray idinku heshiiskiinii aad gaadheen waxaanu rajacanahay inaad fulisaan waxaan idin soo jeedinaynaa inaad fulisaan inshaa allah waxaanu rajaynaynaa inaad fulin doontaan siyaasadda xisbiyadu ay ka leeyihiin ummadda ayuunbaa noqda majaraha ama buddhiga nidaamka dowladnimada ee hadhow soo baxaya noocu noqonaya runtii markaan ka hadlayno beelahan aan codkooda la maqlinna ee ka maqan saaxaddii nidaamka dowladnimo intooda badan ama meelihii ugu muhiimsanaana xisbiyadu qayb weyn bay ka yihiin go-aan gaadhistooda rajo fiican baa runtii iminka ka muuqata sida aynu arkayno aqoonyahanku dareemayo
in badanna kulay way ka hadleen oo ay ku soo celceliyeen laakiin mid dhalintoodii maanta waxaan u fadhinaa in la helo hadii aan la yiraahdo heshiisadii ay gaareen waa mid bulshadan codkooda inta badan aan laga maqlin nidaamka dawladnimada dhexdiisa ay soo dhaweeyeen oo lagu daba taagan yahay in laga run sheego oo laga mid dhaliyo runtii codka dadkani sida imika muuqata wuxuu noqon doonaa mid la maqli doono sababtuna waxa weeye bisaylka siyaasadeed ee iyaga laftoodu yeesheen iyo inay iyaga laftoodu ka go'an tahay nidaamkii dawladnimo inaanay ka maqnaanin iyadoo loo sii marayo hababkii xisbiyada badnaa xisbiyadana waxaan ku boorinaynaa inay ka run sheegaan oo ay ka dhabeeyaan waxa saaxadda siyaasadda ama saxaafadda mar walba la taagan yihiin inay dadkan codkooda nidaamkii dawladnimada soo geliyaan rajo fiicanna runtii waa laga qabaa iminka sidaynu arkayno waxaa halkan kaabsanaya in goobahaanu degannahay sida daamiyo kale cabaayo kale qoobka kililka meel walba idbiyadoo kale meel walbaanu degannahay marka waxaan ku baqayaa in wacyigelintana loo ballaariyo si ay goob walba noogu gaadho waxaan halkan baaqaan u dirayaa commissionka somaliland waxaan doonayaa inaan baaqaas uu ku daaran yahay maadaama ay inoo bilaabmayso kaar qaadashadii ama wacyigelintii gobolkan maroodi jeex inay sameeyaan goobaha aanu degganahay beelaha gabooye ay degan yihiin oo goobo ballaadhana inay u badiyaan sanduuqyada inay wacyigelin ballaadhana ay siiyaan maadaama dadkaasi dad nugul oo maxay ahayd muruqmaarana ay u badan yihiin in wacyigelin ballaadhan la siiyo ayaanu ka codsanaynaa waxaan beeshana u gudbinayaa fariin ah waxa weeyaan beel waliba way isku tashatay inaad isku tashataan ood miiska wada hadalka wada fadhiisataan ood bal is xisaabisaan ciddii idii soo bixi karaysa iyo ciddii aan idii soo bixi kara inaad xoogga saartaan ood isku tashataan ood iska wada daba raran ayaan idii soo dirayaa baaqdii ugu dirayaa muddaduna way kooban tahay oo waa afar cisho afarta cishana waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan weliba hooyooyinka ayaa iyo dhallinyarta waxa weeyaan labada qof ee waa labada maxaa haytoy codeeya waxaan doonayaa inay iyaguna xoogga saaraan hooyo weliba si ay usoo saari lahayd awlaaddeeda inayna kaarkana laba jeer qaadan uu ka gubanayaa kii hore ayaan intaana hawadaan idin soo marayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi muwaadin waxa tahay muwaadin la dooran karo amaba mid wax